ilaa 800 oo cunug ayaa qoran 200 oo ugu horeysa maanta bixinina 600 oo cunuga noo sii dhow markan 200 aan maanta aan siino ilaa 200 oo agoon ah oo isugu jira gabdh iyo wiilal ayaa loo qaybiyay dharka ciida kuwaasi oo laga kala keenay digmooyinka gobolka Banaadir waa sanadkii shanaad oo Shabeelle ay ka qayb qaadanayso ciidsiinta agoonta iyadoo sanadkan uu door weyn ka qaadanayo isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee Muqdisho Dr. Maxamed oo ah maamulka guud ee isbitaalka ayaa sheegay in sanadkan isbitaalku kaalin weyn uu ka qaadanayo ciidsiinta carruurta agoonta carruurta diiwaan gashan ayaa gaaraya ilaa 800 oo carruur ah kuwaasi oo 200 ka mid ah la siiyay dharka ciida waxaana 600 ee dhiman la siin doonaa maalmaha soo aadan Umar Sheikh Ahmed Umar Shaamo oo horboodaya barnaamijkan tabarucaada ah ee lagu ciisiinayo carruurta agoonta ayaa ka hadlay barnaamijkan khayriga ah maanta insha Allah ta'ala oo Ramadaan 15 waxaan bixinaynaa 200 oo cunug oo agoona dharkooda ayaa bixinaynaa waxaana u mahadcelinayaa Alla subhanahu wa ta'ala iyo dadkii soo bixiyeen oo ugu horeeyay Dr. Maxamed iyo sidoo kale walaalkay Abukar Albatri waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo sidoo kale dadkii muxsiniinta ay ayagana ka soo qayb qaatay ayaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr maanta waa ujeedaan wixii aad bixiseen khayrkoodii iyo mirahoodii waad ujeedaan ilaahayna ha idinka abaalmariyo ducada caruurtana Allah idin aqbalo inta kadib waa barnaamij ay shabakada warbaahinta Shabeelle sanad kasta bisha barakeysan ay Ramadaan ay qabato muxuu ahaa barnaamijkan kaasoo lagu oleynayo ilmaha agoonta inay helaan dharkii ciidda maalinkii ciidda la faraxsan yahay si ayagana dhinacooda uga farxaan arrinkaasna waa arrin ma sanadkii shanaad aan wadna wayaan ilaahayna waa nagu guuleeyay waxaan runtii aan aad ugu mahadcelinayaa dadka garbahayga ah barnaamijkan ayagana iga saacaday oo sida muxuu ahaa Abukar Sky uu ka mid yahay saaxiibkay Stee muxuu ahaa Akile isagana muxuu ahaa mahadgaar aan u celinayaa waa dadkaas waa dad ila shaqeeyay sidoo kale Liban Dire oo ah dadkii muxuu ahaa barnaamijkan wax ka soo qayb qaatay dhamaantood waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin fajazakum Allahu khayr barnaamijkana waa sidoo u bilowday insha Allahu ta'ala ilaa 800 oo cunug ayaa qoran 200 oo ugu horeysa maanta bixinina 600 oo cunug aan noo sii dhow markan 200 aan maanta aan siino 600na insha Allahu ta'ala ayagana waa u labisi doonaa ilmo kale oo badan oo waxaa jiraan oo liiskeena aan ku jirin laakiin ayagana mar walba imaada ama nasoo waco ayagana Ilaahay idinkiis wixii Ilaahay calafkooda ka dhigo ayay heli doonaan hooyooyinka carruurtooda ay nasiibka u heleen ciisiinta iyo carruurta qaarkood ayaa ka hadlay dareenkooda agoontan aa ka farxiseen yoomina laayaamina idinkana Ilaahay idinkaga farxiyo dambigiina iyo dambi waalidkiina Ilaahay ku dhaafo muraadadiina Ilaahay idinkugu sahlo maasha Allah Allah idinka farxiisa ooga farxiseen Allah idinkaga farxiyo aada oo mahadsantihiin jazaakum Allahu khayr halaan wax ka badanne waa idinka rajayn doonaa insha Allah waa ku mahadsantihiin maadaama ilmo agoonta dhar iid noo siiseen ajiri asxanaad Ilaahay aniga siiyo asxanta jisakala Ilaahay khayr aniga siiyo aad iyo aad u mahadsantihiin Ilaahay khayr aniga siiyo sanad walba saan u helna Ilaahay ajir Allah aniga siiyo Ilaahayga oo la soo caawiyeen ciyaalkeena agoomanka noo soo caawiyeen oo sanad kasta iid naga farxiyaayo aad iyo aad baa u mahadsantihiin boqolkiiba boqol ciyaalkayga todoba caruur waaye aabahooda way geeriyooday marka insha allah khayr allah halii siiyo maxamed cali nimac xasan cali waxaa maanta waxaa ku faraxsanaa inaan dhar iid lii siiyey zakariya axmed muuse tv ga Shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah